madaxweynaha dowladda ku meel gaarka Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa kulan ammaanka ku saabsan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa AMISOM. Warbixinta waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir. madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo xalay kulan casho sharaf ah kula qaatay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saraakiisha uga mahadceliyay guulaha ay sanadkii la soo dhaafay ka gaareen dagaaladii xoogganaa ee ay la galeen xarakada Al-Shabaab. kulanka ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa amaanka guud ee dalka gaar ahaan kan magaalada Muqdisho oo lagu wado in dhawaan lagu qabto doorashada madaxtinimada dalka oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada gaashaandhigga iyo kan arrimaha gudaha ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidamada lugta ee Uganda General Bol oo madaxweynaha uga warbixiyay qaabka ay u socdaan howlgallada ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya isagoo sidoo kalena xusay in ciidamada AMISOM ay si laba jabaari doonaan taageerada ay u hayaan dowladda Soomaaliya waxaana ugu dambeyntii uu generaalku tilmaamay in AMISOM ay ku rajo weyn tahay in mar kale uu hoggaanka dalka ku guuleysto madaxweyne Sharif Sheikh Ahmed. Your Excellency, 1 year ago, the situation was not like. I do remember when I came to visit you when I just reported to Mogadishu 1 year and 3 months ago, that was in April of last year. And we are very confident that in the next 2 or 3 years, we shall be together with our Somalian brothers, helping again in other African country. Your Excellency, I know also this is a trying moment for you, but I'm very confident that you have been battle tested, and your patience will also make you go through this battle which is coming forward. And it's my hope that come next year, when we are celebrating the second anniversary, we shall be here together celebrating with you in this hall, Your Excellency. sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud oo isna kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo weliba gobollo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya kuwaasi oo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. kan habeenkiisii kaleeto waxaa lagu seexan jiray cabsi caawana waxaa la joogaa magaalada Muqdisho iyo ka badanba meel kasta in la mari karo. waxaan lagu gaaray arintaas waxaa lagu gaaray hoggaanka fiican ee madaxweynaha oo ummadda ku hoggaaminayay iyo dadaalka ciidamada qalabka sida iyo walaalaha AMISOM ay sameeyeen. Soomaalida iloobi mayso walaalahooda u soo gurmaday ee Uganda iyo Burundi oo la joogay oo la dhintay oo garab taagan taariikhda intii la joogay Soomaaliya waxay u noqon doontaa taariikh aan la iloobi doonin. waxaan aaminsanahay dad fara badan oo aada u qiimo badan oo dhinac kasta leh inay u dhinteen caawana ay good horses ugu jiraan kuwa kalena u dhaawacmeen nabadda wanaagsan oon maanta tahaysano. kuwii dhinteena oo tacsiinayna kuwa kaleetana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay caafimaad siiyo. waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idma bishaan bisheeda kaleeto inaan gaarno waqti intaan ka sii fiican madaxweynuhuna sideeda noo dhex fadhiyo, waddankuna uu wada xor yahay meel kastana la socon karo, Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay wadamada kaleeto Afrika oo walaalahooda wax ka caawiyaan. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyntii hadallo mahadcelin u badnaa u jeediyey saraakiishii iyo wasiiradii wacashada u sameeyey ayaa ku dheeraaday hadafka guud ee dowladdiisa iyo weliba rajada Soomaaliya 4 sano ee soo socota. ku faraxsanahay caawa inaan wada casheyno, inaan ka wada qayb qaadano farxadda caawa, farxaddaasoo ku timid guushii aan ka wada gaarnay ka bixintii ama kasaaridii ciidamada Al-Shabaab magaalada Muqdisho. cashadu macnaha ay sameynaysana waa macno caa'ili ah, marka waxaan rabnaa inaan si qalbi ah uga mahadcelino ciidamada AMISOM, gaar ahaan Uganda iyo Burundi oo runtii iyagu u ahaa guushaan asaas u ahaa inaan uga mahadcelino sanad ka hor inay shabaab ka baxayaan meesha qofka looga waramo waxuu dhahay run ma dhici karto. shabaab waa baxeen, maanta waxay noqdeen qiso. waxaan rajaynaa waxa hadda aan ka waramaynana inay sida aan u sheegayna ay u dhacaan, ilaahay idinkiisa.
ما دام ماشى كروشي هاي سراكيشن أي مشغول سينهين هذه هذا نكون هذه أنا مركلة وحن يرجلنا شقدينا وحن قعنا وحن سبوت كأنه بغلك وبغل ودي هاي كل السنة دنا هاي ستين سا شعبك سوما دمانت وأنا وكفر حسين جوجتان كينا وحن إيدين رجينا عندكم عافمات قبائنا تقولين كلها بتين قوشنا حقيقي وحن رجينا أنت أنك عن سكون مشغول سنة دور الشدة إنها رؤسي سعوتين وحن روائنا إذن فرصة هذين على الشباب يا القاعدة الشباب يا القاعدة ما أنت الشباب يا القاعدة ما أنت ماشي ووضع في سنة جوغان على الشباب إن لقو جبي صومالي إن لقو جبي أفريكا القاعدة شرف وين النوضة تعالى ما أنت كلن كان مدحوينا شريف شيخ احمد لقات اسرائيليش عيد مضى اميسوم iyo kuwa dawladda Soomaaliya iyo waliba wasiirada amaanka iyo arimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalmadii shalay ahay magaalada Muqdisho lagu qabtay dibad bax balaaran oo loogu dabaldagay sanad guuradii koobaad ee kasoo wareegtay markii ciidamada xarakada al-shabaab ay ka huleeleen gudaha magaalada Muqdisho nimaam maxamed bashiir Soomaali journal magaalada Muqdisho